maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceeri Gaabo ayaa maanta kulan ballaaran oo saacad qaatay waxay la yeesheen hay'adaha kala duwan ee ka hawlgala gobolka Sanaag waxana kulankan oo ka qabsomay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag isla markaana saxaafadu dibad joog ka ahayd kadib markii uu soo dhamaaday warbaahinta uga warbixiyay maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay macnaa shirku nuxurkuna wax weeye in la ogaado oo meeshii sulfu sheena de la kala qaado meeshan waxba hayn ma la ogaado de wax la siiyo wuxuu dadkeenii weey muhiimka gudoomiyaha gobolku uu xambaarsan yahay waa taa inagoo u midaysan degmo iyo gobol iyo heedaba de dhulawa sulfu leen dhulla waxba ma gaarin taa inuu saxno kaliya weey wax kaloo dhibaato meesha jira ma uusan jiro wax kaloo ku darsanaysan talada aan loo dhaafi doono gudoomiyaha gobolka war dadkii barina ka qabtay dhibaato weyn ma ku furan meesha waxaa noqotay kulul cadaaba ka soo baxday haraad baa jira dhib baa ka jirta waxa la doonayaa gurma degdega inaa idinkuna qayrisaan kulligeena aynu wada qayrino waxa uu qaban kartaana markii dhowood idinkumaanu darin hadalka aynu dib ugu noqonno go'aamaa lagu gaaray hay'adaha samafalka iyo guddiga taakulaynta heer qaran iyo madaxtooyaduba go'aamaa laysla gaaray sidii loo wada shaqayn lahaa kow hay-ad kasta oo ka howlgasha gobolka Sanaag waa inay marka hore timaadaa xarunta maamulka gobolka ma samayn karto amar la-aan iyo xoogagaal la-aan inay iyadu meeshay doonto tagto oo wax ka soo qaybiso waxa weeye iyadoo aanan ka celinayn u diidaynin in hay-adahaasi ama local ha noqdaan ama international ha noqdaane waa inay gobolka yimaadaan dayadna meeyarka iyo anigoo bara saabka ah iyo guddiga taakulaynta abaaraha ayaa wax kasta hayaan qorsheynaya la eegaya haddii lahay ka dhigo bara saabka gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa hay-adaha u sheegay in xulashada iyo goobaha mucaawimooyinka la geynayo aanay xaq u lahayn doorashadooda ee maamulka gobolka Sanaag uu dooranayo qodobka labaad waxa weeye xulashada waxaa iska leh maamulka heer gobol iyo heer degmo meeyarka iyo bara saabka iyo guddiga taakulaynta abaara ayaa xulashada iska leh goobaha wax la geynayo dhammaantood hay-ad keliya oo dambe meel aan loo cayimin loo qoondayn yacni loo qorshayn waxba ma geyn karto waxaan ka furi doonaa gobolka halkan xarunta gobolka gobol hay-adaha qaabilsanaan doona haddii lahay ka dhigo maadaama emergency lagu jiro oo UN-ku uu ka howlgeli doono haddii alla ka dhigo uu bixin doono qarashkiisa haddii alla ka dhigo Axmed Cabdi Falay bara saabka gobolka Sanaag waxa uu sidoo kale hay-adaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dib u soo celinta dadkii u hayaamay dhinaca deegaanada Budlaan dadka ka soo barakacay ka yimi markii hore la u gudbay gobolka waxaan leeyahay Budlaan walaaladeeda Budlaan ee ay sida fiican u soo dhaweeyeen oo xilligana maanta uu ku adag yahay runtii in la soo daadgureeyo oo la keeno hay-adaha halka jooga iyo inta la maqli doontaba waxaan aad iyo aad baaq dheer iyo dadka muxsiniinta aba u leenahay haddii ilaahay qadaro war si degdega dadka gurmadka ha looga qayb galo oo isan uu soo guriye celin lahayn iyadana ha la sameeyo sidoo kalena waxa uu bara saabka gobolka Sanaag baaq nabadeed u diray beelaha ku diriiraya deegaanada ka tirsan gobolka Sool waxaan baaq nabadeed u dirayaa walaaladeena gobolka Sool ku diriiraya ee ay yacni ku soo noqnoqotay dhibaatadu waxaanu leenahay Khayr Cabdi Garaad Qayaad iyo nimanka la yidhaahdo Bahar Arsame war ilaahay ka baqo oo walaalayaal walaalayaal dhibaatada wararka ku dabiya oo ilaahay ka baqa gabagabadiina bara saafalay waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay kaadharka dhalashada ka ururinayaan dad ay caawimo siinayaan dadkii la yidhi kaadhar bay dadka ka ururiyeen waxaan leeyahay ma garanaysaa ayay kaadharka dadka ka ururinayay dhalashada war maha aha wax sharci ah dadweynow waxaan uga digayaa idinka iyo ciddayda ka guraysaba kaadharkaasi ma aha kaadhar sharci ah laydka qaado iyo laydka sawratoona walaalayaal waxaan leenahay war haddii ka waantoobi doontaan cidda la leeyahay waxbay ka gurayaan oo waraaqay dadkii tikaari ka qaadaan bay leeyahay waxbaanu idiin keenaynaa ama raashi baanu idiin keenaynaa taana aad baan uga digayaa oo dadka walaaladeena wax u keenaya waa soo dhaweynaynaa laakiin sifa sharci darro in loo maro marnaba
ماها عبد الرحمن احمد لسر التلفزيون كعالمي جيستار مقاله عرقابو.